mudaharaadyo rabshado wato oo isu beddelay dagaal u dhaxeeya ciidamada Soomaaliland iyo shacabka magaalada Ciilifeen ayaa ka dhacay magaalada Ciilifeen. Shacabkan ayaa ka gadoosan dil shalay ka dhacay deegaanka Qalloocato ee degmada Ciilifeen. Dilkaasi way geysteen ciidanka birmadka ee halkaas nabadgelyada u jooga degmada Ciilifeen ee gobolka Sanaag. Waxaana 24 saacadood u dambeeyay wali meedkii yaalla cusbitaalka degmada Ciilifeen oo aan lahayn talaagad meedka lagu dhigo. Dhanka kale waxaa mudaharaadayaashan gadoosani ku labisteen calanka buluuga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Rabshadahan ayaa sababay dhaawac shan askari oo ka tirsan ciidanka birmadka Soomaaliland, hal ruux oo dumar ah, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka military guutada 54-aad taliye Saleeban Saalax Madoobe. Dhanka kale maamulka magaalada Ciilifeen oo wax ka weydiinay rabshadahan ayaa guud ahaanba ka gaabsaday arrintaasi. madowga yurub waxaan u sheegaynaa jamciyada qurba ka dhaxaysa, waxaan u sheegaynaa ummada, waxaan u leeynay u sheegaynaa yacnigii wixii islaamiga shahaadanaya in sida kalluunka nala guranayo in raggayagii haldaarkayagii la laastay inay madax diideen bartaliya inta maxay tahayeen bara saabka gobolka loo soo idmaday afar nin buu ka marayaa biciidayaanis waxa waaye waa mid nala soo diray si degdeg ah haddaan nala ka qabanna waanu iska qaban doonaa. Waxaan ka xumahay dilka shalay ka dhacay degmada Calafweyn ee ugu horreeya gacanta kula yahay bara saabku kow ka yahay ee ugu jira taliyaha birmadku maxay ahatalay maalin walba dadka kibirkaasaa lagu waayaa sanidaradaasaa lagu soo dilaa nin miskiinaa waxba geysan ayaa kibir lagu dilay waa ninkii lixaada sidaa lagu dilo dowladda Soomaaliland sanidarhay dadka u adeegsatay maalin walba dilayska dadka lagu waayaa kii aanu u dhimannay ee dadka iyagu soo koobeelay baanu hoostiisa ku dulmannahay waxaanu leenahay saacadda musalan darab waxaanu sheegaynaa inay u tageen warkaanaan cidii maamulka Ciilifeen oo geyn oo shacab kulahayn oo baran saabka dul taallo oo intuu noo yimi afar marayo afar sharci darra lagu dilay marayo intuu noo yimi isagay dul taal cidii lama ogeyn arrintaa shicibku ka kacay ummadda ilaahay oo dhan ka kacday shalay nin buu rag buu ugu tagay aryahooda dhexdoodii aan wax samayn dagaal ma samayn dil ma samayn inta la baxsaday la soo googooyey isagoo buu hadeer araankaa mayd yahay oo yaallaay uu guri ku xidhan yahay oo sanduuq ku jira oo halkaa fadhiyaa oo aan cidi aasin oo cidi dhugan oo wixii dilay lasoo sheegin oo aan cidi waliis ku arag halkaa waxa weeye waxaana baro saabka ka dambeeya tallaagada maydku ma taallo noloshuu ku qudhmay saddon xabadood baa ku dhacay ninkaas meel laga aaso iyo wax la aasaba ma aha saddon waa dhaawac tiray. Cabdirus Jaamac Maxamed, laanta afka Soomaaliga CBA, degmada Ciilifeen ee gobolka Sanaag. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بصل واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها